wariyaha sidan nimanoba waa kanay naagtan saddex sanadood baan qabaa maalin keliya qada imaysanin had iyo habeen way socotaan aroos baan tagayaa diiqaan tagayaa shir dumar baan tagayaa dhakhtarkaadna nagaga jiraa anigiiba waan dayacmo yaa haddaan u sheego waalidkeed amba dadkaa u sheego dee naagtanaa jeclaa walaala yaabi yaa waliba meeshana tigid horta waalidkii naagtu miya yar barjeysaa duhurkiina way baxdaa yaa walla waan ka dashan naagtan waan ka dashani aaraan iska yar jiibsado aan iska jiibsado xilligii reerkii ka maqantahay alla ilaahay baa iskhray kani wuu hurdaa weli alxamdulilah kani ilaahay baa iskhray odaysan sadoonaaba yalaya haddiin wuu hurdaa weli halkii buu jiifaa alla wuu jiifaa halkii aan kaga tagay buu jiifaa sidaana isku baba dhaqaaji sidaana isku muuroginba alxamdulilah kani ilaahay bay soo diray wariyaahe wariyaa haaya ma halkii aan kaaga tagay xalay baad hurdaa halkee fadhiistaa ma fadhiisanaya waan sii socdaay maxaa fadhi bay keen hawl bay sugayse maxaa adi halkan ku siixiy halkii xalay waxaa durudayn kaaga tegaye maxaa dhacay halka tegilaa waalanu fiidmeer mayhii danahaygaan ku maqalahaye waxaad ku ihi adigu ma jiifaa jandhaabaa tahay oo maxaa dooni oo reerkayga dee danaan u baxay milkad maanta horta waa barmaqan berri toole iyo sahan dambe iyo saakunba dhakhtarkan ku jiraay ha naadeertayda diyaaliis maxaa dhacay naadeertayda kaligii la jeexay ha oo maymaada caalamigaata mise naas baa ku siinaya oo sabab de haddaan isqabnana male male ciyaal aniga ahayna magaalada u joogto xigtaan ma jirto ee maxaa adi kaaga xidhan warda reerka aniga dhex jooga maxaa adiga doonaysaa ka oo adigu magaalada gal jifaa jamdhaagan iska daayo hadda maxaad haysaa maxaad soo qabato maxaad noo haysaa maxaad deesitaa bal ii dhibana noolba ma site dana kale ku maqan tahay reero kale ku maqan tahay waxaan ka maqan biil baan siiya ninnimaygama waayo biiligama waayo waxba igama waayo dee halkaa gu haysataa maxaa ku jiifiyay maad suuqa geshid bay gu haysataa yaa waanutan waa masiibo lain soo diray waa naagtan waanaa ka tashadaa walaa waan ka tashanaya yaa iminkana magaaladan iska geliyaa oo dhukaabaan iska tegaya aqalkanna sidaa ahaado say doontaa usoo hoyto anna wayna naag keenaaba naag baama keeni halkaa haye abaa dunto wixii dumaya ha dumo waama socdaba halloo ayooy war waa degan loo halloo degan
naaga joogtaa magaalada joogtaa oo timiday imika agee joogtaa maa qalkay wartiisa anaa kaa furi anaa kaa furi wariyaan maanta waan la xiray loof waaba taan ku bedelayeyba taan ku bedelayey weeyaan sideed sana ay jecleed maciyaar ma maantun baan la xiray sideed sana i jecleed yaa albaabkay joogtaa soo dhaaf soo dhaaf soo dhaaf ii waran khayr ii kaale ii kaale ii kaale ii waran khayr ii waran qorqorow ma fiican tahay aad iyo aad baan fiican hayay allah maad guursatay anuun anaa kuu sheekayne kaale soo gal waa adiga isbedelay haa waan isbedelay yaa si bedelay ee waa laygu bedelmay isma bedelinay waan bedelay waa miyaa tahay ma tahay bas bedishaa maxna la jaro yaa qorqoriyaadii hore ma tihid waan ahay ma tihid waan adduma tiid miyaad yaa soodiin ma allah laa anuu waa digoo gaddiga laa soo soo iyo kaadi halkan ii joogso halkan ii joogso kuraasi baan mabgayaa soo fadhiiso war bal ii waran warkaysi aan ku waran ma dee haye beri maa isku keentay misoorta mar hore imisaas jecleed adugu 8 sano anaa naag baan 9 sano aan jeclaa dee maad guursatay waan guursaday haye aqalkayna gasha haye habayla gashee waan qabaa mana qabo cuntada maqaaxi baan ka cunaa haye iyadu waa wafdi magaaladii saa soo tiraysaa waxa la waxa ma jiraysa waxa dhakhtarka ku jira boqoshada haye waxaan maraynayaa waa qolada iyag moogtahay kowdhe waa iska dayacnaa hortaaban tishinaya ruuxa may waxaan ka dhadhasanayaa guriga qaabkiisa inay gabar jirin moogtahay hadday gabar jirto carfigan halkaa ka warran lahaaba war war baan tushinaya ilaahay maanta hadduu ku keenay waxa weeye waan ku guursanaya haye waan ku guursanaya halkana waan kuu qabaya oo meher haye kowdhe oo maxaad ku dhihin markaa tii ilmaabti baa nahoo muluud bay ka timid aan lahayn muluud sax kowdhe oo magaalada dan baa u timida hadee waan qabaaye orodda aad magaalada ka qabtay tag un baan leeyahay sax kowdhe waa sheeko dhan xilligan kulli mar dhuud bay iga tagtay oo soo aadan taan umalayn waa soo noqonaysaa waxa xilligii duhurkay baxaysi weeyaan kowdhe ay waran dhe ma wadna xasay way adiguna sidaad noqoto waa maxay timihii baa ku cadaade maalin maalin xilli kuma marisada oo maadkiisa lugay baa ku waa maxay waa maad qeyrmate imikan subagii ma loo jirka kuu marin bal ka sheeke raalliyaadashe maba heliyaba oo sidaa weli ma lagu weli may weligay la imid oofka canama lagu qabtay may way allah ilaahay baa ka soo diray ilaahay maalin shay maalin khayr qabtaa guriga kaaga soo galmo ilaahay baa sidoo waxaan waxaan adaa oo hadda hadhowna aadun baa iska leh bas haaj hay hay ilaahay baa qofka ii keenay wallahi billahi sideedeen isana maanta ka bilaabayna moqti maanta ka bilaabayna nolosha waa maanta noo furmata sharaf ee ku soo qaaday hifadhi marhaba haaj hay fadhi hay qurquriyaa naftina walaal sharaabi igu maqan yahay qurquriyaa ah oo halkeed gashay mulud baan ka imid walaal oo yaa ku dhalay allah ma tiday gabadha ma taqaana maxay ba gabadha in ma tiru ma nahay haay mulud bay ka timitay haa imi markaad baxdo bay timitay un bay timitay haa barasho waxa sidii degan loo faaleeyada degan loo faaleeyada haa islaanteedana habsan baa ila habsan barasho wanaagsan walaal dumaashi haay dumaashi allah bay ka keenay dumaashiya farxadan saayidka ya farxadan saayidka waa taa aniga tagto ku hayn waxba kaaga ma tahay siibo hay hay ama ku daba taaganahay hay warash warka keen waa khair de hay hay seeta oo fiicanahay mulud baad gashay mulud baan galaa walaal dabsi baad tihiin qonaya hay dhaqtarka ina naadirtay oo dialysis ku jirta hay da kor bilisays bu kor dhaamaan ifahan ay waan ku sa fiican ma ku faasay ya fahan ha sirti ereyga ha marhabad de soo lama socda afeer hay adiga de yaa si fiican hadda duusta qalka waka
ولكن هناك الكثير من الناس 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 وان مغني او مغناطي او مغناطي شوف كيسون صار ما دعي كرتو نعم ما قلت لك ما هم ما دعي كرتو جوكسو ما دعي اجي الكابو ده دك سنة نعم ايا ترى دوم مرسي قبل ايا نعم حافو نعم مين كايك محاك كدوانا سا واني بني كايكا محافوري حاج ما يجي قبل سا مصر ما جاب الجيرو بفير لبدي نمارين قبل صوما هذا فاكرا على طياعي نكاغا هذا ضياعي او صار ضياعي هذا هيسون واي او محال وي كاتو قاط دقلو اه ها كوغي هاي ورقدا هذا غروايا ولا غرتا ولا نبلغا ما ورقدا مو سيده ورقدا قابو باي قاديك قابو بابا امو ايه شنو ضير ماشي قاعد تعلم الى عرف دغري غورا دي يمشي هاكا كسي قادو حاتم نبت غري حاتم هذا وين نقص صدح بعدا وليل لا اسكس عنكم حاجة واقف زوري ما دعيت ودعي ودعي وما إيمك إيمك واقف زوري وصلاب ده اسكبع هرت بكدرو نا كدر كم سنة نقص درو حاجة نا وانا ضيع ذي وانا يسوي ذي ها ما هو حاجة لا يسيد ما حاجة هاي واسته هاي حاجة نقدر أبوه غير أنا مرقل كورد ده أنا مرقل كورد ده جوكسو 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 قولك خدودة الشيخ يسيت كروس عطي دي ساقة ما أطالي أنا على هاي أوه هبا إلي قيسو هنا جوكت ما أطالي أنا على هاي أنا قوبة ديلي أبا قيسو هاي قرطة هاي ولا أقول ما سوسوي صبي هاي كنا لها يسيكري واي هذا لوكا كدور بيضي إمي كي ياهاتا نحبا يسكو حيق مني أنا ما أكون عيال عرفت هذا سكرا ما حاتني ما أكون عيال يقول سودوو نادا وان شيء أقول لي أفكاك عصب إيدا بانكول حقا كونا انما ازاي زيد الا ما هل يصير هو ما هل ايه جد هو اللي احنا نسمين يا جو بشي ملك اكو جيرنا اي دبلكه كجبي ايل بدنا وي كوليل بدنا وي وات نغل ما من صاحب لما وما صاحب دبه اي قدام بي اي وحان كوري ان ابتها امين ايم كان وحا دعدا دغيد وحا كدعدا ان نابتي نابتي لا اسكو سوغل اني او نو او حيا او ساو جوغا إنا أبتي أقل كي يقول لغوصة وقالوني كي يقول لموفي ودي محا محويري وان كفريا يا بلا سوماليا إنا أبتي بقى مغالا دي دحاليسا حانا يسكو إلوبين كاني واكاي هودي هدا واكاي هودي مسكح مسكح نسوق بوچين يدو واتي هودي أني قولنا الباقل كي يقول لقات وإني قاير كينا العلتة شندات محويري شندات دايبا قادو بح مدي ما جرتو مولي دي جرت أنا جوا حيدا جوان قرنا يا وفتي ردي ما تحيا راين ميل سودي جي يا إدك تاي محوج جرت شندا دا بقادة أبو كفرة إداف إداف هو بيجي يجي أنا جا ها أمينا إن أبتي تدمبة كذي كسر جوكسيت إن أبتي نكا جان إن أبتي ما هيت راه وحبي سوا ودا أنا وان قارش شندا تيد وحبي سوا ودا لكن أنا استيلي أنا استيلي صوتي دش ويان إرسان يان إرسان عيد ما إرسان أيه مسيرة أنا قل كاوكو بحا ما قل كي يس ومسيرة أم بلوغة تلا والي محان سكوب فريبا أم حا استرسي كان أيه دبر حالي مع البادية إلى مولد يكا كرن